faragelinta qoyska kaga timaada ehelkii asxaabta Soomaalideenu dad fadusho ay ku badan tahay baynaay ninka iyo xaaska isqabay wada jooga iyadana waa lala qabaa isagana waa lala qabaa iyadii dabada laga wadaa waa lala hadlayaa sidaa yeel oo sidaa ku dhaw halka fariimaha loo diraya oo khadcas iyo khad cagaaran isugu jira isagana waa saas oo kale oo oridiisa sidoo maamuli lahaa wixii uu yeeli lahaa ama walaalihii baa ka dhaxadlaya ama sodogii ama sodohdii marka mid waliba maskaxaan u lahayn iyo software aan u lahayn baa ku jiro oo ku shaqeynaya taasina warkaa waxay keenaysaa isagoo fariimaha fulinaya ama iyadoo ay fulinayso inay wada raaxaysan kari waayaan ay wada socon kari waayaan si ay ehelkii asxaabta u raali galiyaan marka asxaab badan oo shar badan baa jira ehel badan oo shar badan baa jira tadakhul iyo tacaawun baa jira haddii ehelka waxa lagula xiriirayaa uu yahay dhaqaale lagu taro talooyin la siiyo tacliin la siiyo la tabantaabiyo taa tadakhul lama yidhaahdee tacaawun baa la yidhaahdaa iyo iskaashi tadakhulka waxa laga hadlayaa waxa weeye faragelin dhinaca xun ah qaldan marka taana aad looga feejignaado labada qof waxaad kaga qayb qaadan kartaa waxa weeye talo wanaagsan iyo inaad u dardaaranto dardaaran fiican iyo inaad isku muslaxdo